miyaa lagu amaanaya, maxaa lagu amaanaya? Umad guri lagu soo xiray oo la yiri waa gaajaysantihiin, waxba ma qabsan kartaan, in la eedeeyo maanta oo la yiraahdo 33 sano lasoo dhaafay waxba ma aad qabsan, miyaa lagu amaanaya? Marka marka la hadlayo dood aad imaanaysid, waa in ay jiraan wax positif ah, waa inay jiraan wax negative ah. Historically, in aynu qurxinno taariikh aanu qurxsanayn waxay leedahay addiction bay leedahay, sida drugs-ko kale ayay leedahay. Waxaa dhacaysa qofkaas in laga kari waayo ilaa dhakhtar loo geeyo mooyaane, wax kale inuusan samayn karin. Maxaa lagu eedeeyaa hoggaankii uu madaxdu ahaa Allaahu naxariis Maxamed Siyaad Barre? Waxaa lagu eedeeyaa ama taariikhda u gashay waxa weeye in uu overthrow ku sameeyey democratically elected government. Fiiri, asaga hadduu kaaga tegi lahaa mid kale, ma dhahay dowladdii democratic elected ka ahayd perfect ay ahayd, ma oranayo. Laakiin waxay lahayd foundation of governance, waxay lahayd democratic norms, waxay lahayd waxyaabo badan oo lagu ammaano, mana aysan lahayn dil joogta ah. Ana ka ahayn Allahu naxariisto madaxweyne Cabdirashiid geeridii ku timid, waagaasna assassinationka adduunka waa ka jiray, waa la leyn jiray madaxda, sababtoo ah cold war baa jiray. Nimankii Maraykanka iyo Ruushka is haystay, nin kasta oo fikirkooda kasoo horjeeda waxaa dhici jirtay in hal meel xun lala tago. Imaashihii hoggaankii Maxamed Siyaad, Allaahu naxariisto, waxaa soo baxay Supreme Revolutionary Council, SRC dii ayaa soo baxday. Waxaa maadal u noqotay Dr. Geelo wuxuu soo qaatay ninkii founding father-ka u ahaa Jarmalka, laakiin waxaa model u ahaa oo hero u ahaa actually Soomaali taariikhda haddaa sii fiirisid, Maxamed Siyaad waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa kamid ahayd in uu sameeyey black SS, yani black SS ma sheegayo, halkan kama sheegayo, because wax niyadda dadka Soomaalida u fiican maahayn. Basically haddii oo in a positive way waxaa la dhihi karaa waa secret police ayaa waddankii ka aasaasmay. Wrong decisions oo ahaa dagaal aan diyaar loo ahayn, aan xulufo wadin, reerkan ka dhashay iyo islaweynidoodii ayaa wuxuu create gareeyay dagaal aan lagu guuleysan. Kadibna international community iyo dowladaha cadowgii noo ahaa dariskeenna inay waddankii ku abuuraan jabhado, ilaa haddana aan ka fadhiisan laanahay. Generations ayaa ku waayay nolol, waa dhasheen waa dhinteen ayagoon ummadda waxba kusoo kordhin, diintii waxba kusoo kordhin, qarankii waxba kusoo kordhin, and so on and so on. Marka ninka doonaya legacy-ga Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku cibro qaadan karaa maanta discussion-ka aynu leenahay, sababtoo ah haddii aad leedahay hoggaankii rejiimkii Maxamed Siyaad waxbuu ka tagay, hadda wuxuu ka tagay waa waxa maanta yaalla. Wax yar dulqaada baayo, waa ku siinaya microphone-ka aniga. Hadday waa ka afeeftay inaan ku hoosta la iga dhigin, midnimo wuxuu yiri cadaalad baan kugu tuhmayaa, oo samax sanaa tahay. Marka saasna ku wadaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay, marka laga hadlayo mustaqbalka Soomaalida, marna maslaxa kuma jirto in si flowerly ah oo ubax wadata taariikhdii mugdiga ahayd in laga hadlo. Aniga waxay ila tahay it's unfortunate, waxay ila tahay in Soomaalida shahaadada loo qabto dhammaantood oo la yiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, to be safe, in dadkaas la yiraahdo ilaahu badbaadi loona la duceeyo. Aniga waxay ila tahay maxkamadan maanta aad saarteen Maxamed Siyaad, Allaahu naxariisto, iyo Soomaalida hadda nool, mid feer ah ila maaha, sababtoo ah maxkamad markii lagu saarayo waa in ay jirtaa institution, waa in ay jirtaa judge, waa in ay jirtaa cadaalad, iyo in la is-aamino waa inay jirtaa. Aniga waxaan oran lahaa doodan feer maahan, niyad jab bay ku tahay Soomaali waddananimo doonaysa, qaran doonaysa, in maanta lagu xujeeyo hal iskuul oo hal magaalo laga dhisay. Hoggaankii Maxamed Siyaad waxaa lagu ammaanaa 49 warshadood iyo wasaaradood inuu xamar ka dhisay waddanki intiisa kalena daayacay. Maanta high school ku yaala tuulooyin aan iskuul lahaan jirin ayaa waxaa dhici karta inuu ka quality fiican yahay waxbarashadaas, inuu ka yani mustaqbal fiican yahay. Aniga waxaan oran lahaa maadaama aan wax saxayo, waxaan oran lahaa let's focus to the future. Future-ka wuxuu ku jiraa good governance, good institutions, state building, iyo midnimada Soomaaliyeed oo la ilaasho ayay ku jirtaa mustaqbalka Soomaaliyeed. Aniga ima muuqato dad u diyaarsan
inay qarandooyihiin waxaan ku waanin lahaa soomaalida inay wadani noqdaan ogaadaan bugcadaas ilaahay ku abuuray inaysan mar dambe dib loo samayn doonin soomaaliya cusub inaysan samaysmi doonin laakiin la yimaadaan karti iyo hufnaan marka anuuna qofna ku xadgudbaynin soomaaliya interest badan baa laga leeyahay soomaalidu waa inay fahantaa marka midnimo waa kugu soo celiyay iyo qofka ku xigaba ee odayaal badan oo gacan u taaganta ii muuqda aniga waxaan oran lahaa historian haddii la dhagaysanayo waxaan jeclahaa ibnu khalduun inaad dib ugu laabataan sababtoo ah ibnu khalduun wuxuu historianka adduunka kaga duwanaa historianka adduunka waxay kuu sheegi jireen events dhaca laakiin isaga wuxuu kuu sheegi jiray sababtay u dhacday iyo sida looga badbaadi karo hadday wax soomaalida maanta the best advice aan siin karo waxa weeye historiankii adduunka wax ku soo kordhiyay caqliga ahaa inaynu dib ugu laabanno wuxuu inoo sheegayaa inaan shaqsi lagu mashquulin system qaanuuni ah waa in loo helaa ummaddaas oo waddankaa lagu badbaadiyo walaalkii ku xigaa soo dhawaado waad salaamaya anoo fairness ku eegaya may xasan adiga maha absolutely adiga maha absolutely waa kasoo horjeed taas waa mudaharaad xasan baa ugu horreeyamaya xaliim ukaad bay anaa kohosta ka ah qofkan siyaa soconaya ha waa ku siinaya walaale aniga hadda dhibaatada i haysata waxa weye walaal cumar ay igu soo wareejiyey waxna faray iguma jiraan oo fairnesska inaan ka fogaado ma doonayo xasan waan jeclahay inaan maqlo laakiin 2 minute hadduu dhaafo he lost yani maskaxdeyda ma sii qaabili karta dhegeysigiisa marka dad badanna halka way ku jiraan saasoo kale laakiin xasan oo adeero wax yar dulqaado qofkii ku xogi soo dhawow bal waa ku siinayna adna gacantaan imaatanit horta waa idin salaama midnimo iyo xaaji warsami iyo cumar iyo dhammaan waxaa laga hadlay maxaa lahaa dowladda maanta jirta iyo dowladdii hore horta isku mid maahan maxaa la dowladdii hore waxa waayhorta dowladdii hore in dowladaha maanta jira in lala soo barbardhigo horta aad iyo aad uxumahay maxaa yeele dowladdii hore waxaan ogeyn in qaladaad badan ay jireen in dad culumaa la laayay in maxaa la dhahaa aayad qur-aan la beeniyey xitaa wadaad sheeqa aniga aan dhegeysanahay wuxuu ii sheegay in dad oo ka mid ahaa golihii sare ee dhaheen suuratu nisaa qur-aanka dhan ha laga saaro oo qur-aan keliya ha laga dhigo 113 suuradood ina lilah xasbunallah marka 113 suuradood ha laga dhigo aayaddan waxay ahayd yusikum llahu fii owlaadikum aayaddaas oo la beeniyey la dhahay ma jirto thuluth iyo rubuc iyo ma jirto dhaxalkii dumarkii ilaah ayaa sheegay qur-aanka isku sheegay in dumar raggii iyo dumarka ay kala xaq badan yihiin dhaxalka hadii la dhaho aayaddaas la beeniyey maantana dadka leh haddii oo wanaag amba maxaa la dhahaa oo dadka wax u qabtay asigoo waddanka ka maqan oo waddan kale tumarti oo maengeli u ah kumuusa dhinteen haddii oo nin wax qabta ha waddankiisa ku dhiman lahay oona si waxaa loogu duugi lahaa si oo maxaa la dadka aan aragnay in cabdullah ciise iyo madaxdii hore oo aragnay si qarar halyeenima loo aasi jiray ma arkin asigoo marka asigoo waddanka xooti ku dhintay marka waxaa waa aad iyo aad uxunahay waxaa noqon lahayn waddanka turkiga oo kaleta cilmaani maasha allah ilaahay dad wax usoo adeejiya oo maxaa lahaa oo dalka ka qabtay ayagana way mahadsan yihiin jannada allah u bishaareeyo intii ka hortagtay marka waa ku soo celiya xaaji ama waa mahadsan tahay haddaad raalli ka tihiin qofkii ku xogay soo dhawow horta xasan caynaashe inaad siisay ahayd ninka odaga ahaa waa ugaaska qolka waaye gruubka waa baarlamaanka nin guddoomiyaheena weeyaan marka waa caadi ninkii hadda ka hormarisay siyaasadda falaaqaynaaye sida xasan ma ahan waa five star ma haysta five star rated ma ahan xaaji warsami ninkii hadda xuquuqul bini aadamnima ku soo gelisay marka waa ogolnahay xuquuqul bini aadamnimadiisa ku qaadanayno marka taahir waa hadlay iyo xakiim mahadlin iyo maxamed xasanna in soo celiyo ku qasbanahay marka raalli ahaadaada raalli ahaada xasansoo dhaweeye gudoomiye inaan xasan soo dhaweeye ii ogolow maya wallaahi waa minute baan ku qaadanayaa intaa ida xasan halyeyga ummaddeenna soomaaliyeed kasoo boodaha gidaarka qabyaalada qoqobka iyo kala goynta ummadda soomaaliyeed aad baan kuusoo dhaweynaya waxaan ku leeyahay halyey kusoo dhawow madasha baarlamaanka ummadda soomaaliyeed aadna waad u mahadsan tahay ilaabina mayno meesha aad noogu jirto waad mahadsan
mahadsan ilaad baa mahadsan tiin midnimo iyo daahir socdaal ugaaska Soomaaliya horta markay taariikh noqoto waxay u baahan tahay facts iyo figures haaji warsame wuxuuna weydiiyay su'aalo arrinkeena halkan ku haynay laba gees buu ahaa geesti kala kama hayno wax su'aala iyo wax cadeyna iyo waxay yaani ku difaacayaan waxaan u soo qaadanayna ee aan dhowr ilaa tan sano u waday waxaan malaa firuqoyiga shakhsi malaa iiga horeeyay inuu media kaga doodo wax qabadkii dawladdi sababtuna waxay tahay inuu soo qaadanayna waa wax maanta joogumayn u kumeer gareynana wax kale ma aha jacayl naga ma aha wax kale naga ma aha kuwii shalay dalka naga burburiyey ee Itoobiya soo kaxaystay ee annaga maamulayna iyun baanu tusaynaa uun iyo isagii ay ka riteen ee idhaahdeen maamuli maysid waxay kale yihiin uun dadku baanu intaa tusaynaa uun ee welibana ilaa maanta isagii u caaya iyaguna subarka iska dhigay iyo inta raacsan ee sidan ku raacsan ee sidan ku qanacsan horta kumbeerku waa labadaas maan soo qaadaneenba muhiimadda aanu soo noqdo xaaji warsame su'aalooyina weydiiyey maxaa lagu soo qaadanayaa bulshiyaad dhexe horta marka hore waxaan ka xumahay in historiga arruurtan loo sheegay dib looga saxo waana muhiim in arrimaha laga hadlo waxaanu shalay ahayn waa history historiga in la qalindaaro oo been laga sheego madam waa khalad waa history dhacay in runta laga sheego un baan u baahanay un taasi wax kale naga maaha taa haddaynu soo noqon beenta ayuun baan diidanahay ninka gacan ku dhiiglaha musuq maasiqiista qabyaaladiistu inuu maxamed siyaad barre wax ka sheego ee aan jirin horta waa intaasi wax kale maaha adeertay maaha shaqa imuu siinin simbl waa inta horta taa aan kaga baxo su'aalihiina weydiiyey aan dib ugu noqdo maxamed siyaad barre wuxuu ka tegay bay dhahan muxuu ka tegay example ah wuxuu ka tegay maxamed siyaad barre markii Itoobiya loog ayuu afar goor buu tiraba jabhadaha la shiray u dhiibeen SNM iyo SSDF afar qodob shan qodob bay u dhiibtay afar buu iyaga ka yeelay shan buu ka yeelay SSDF SNMna sideed buu ka yeelay tobankii qodob ay gudbisteen way shireen waa kuwa gabayga hadraa waa akhriyayo kaalaya dalkan ku wada hadalno ama dibad ku wada hadalno way diideen Jabuuti buu ugu tegey horta waxaa ninka caynka u doonayay in dalkanu nabadgelyo uu kaga tago waxa ugu dambeysay isagoo aan tegin inuu isugu yeeray Soomaali aqooyaankeedii Muqdisho oo yidhi anigu waan tegayaa intaanan idinka tegin dowlad doorta halkaa fadhiista wada hadalkiina shan cisho loo fadhiyey waa jabhadu diiday intaas horta aqoontiina ku kordhista inuu doonayay inuu ka tago iyadoo dowladii qarankan u dhisantay weliba dardaaranadii uu kula talinayay aqoonyahanada iyo siyaasiyiintii Muqdisho Soomaaliyeed oo dhan markhaatigeedii baan idiin hayaa uu yidhi intaanan bixin dowlad dhista cidda doontana kula heshiiya xuseen kulmiyena uu ku yidhi adigu jeerinka u fadhi oo ku biir adiga iga wakiila anigu maanta wixii ka dambeeya kuma jiro horta taas in dadka been looga sheego oo la yidhaha muxuu kaga tegay wuxuu kaga tegayaa diiday inuu kaga tago wanaagii iyo wixii uu dhisay uu kaga tago jabhadaa diiday caddayntiina waa markhaatigii Jabuuti iyo afartii goori wasiirada u diray dadka SNM ka soo jeeda SSDF na way la heshiisay waanay soo galeen oo ay qaateen shantii qodob markhaatigeeda halkan u fadhiyaana waxbay igama weydiin kartaan markhaati iskabtig ninkii u fadhiya taa ka murmayo inuu intiiba u yeelay weliba siyaadana sii dheeraada waxa laali waxay shuruud ku xidheen si uu dalkan ugu badbaadiyo horta waa taas ninkaynu ka hadlaynaa inuu dalkan iyo wanaagiisa maalintu baxayna wuxuu Soomaaliya idinka tegay badiinana badbaadsada maamul la samaysta berigiina qani baan idii kaga tegay iyadan koob laga darin berigiinana waxaan idii kaga tegay iyadan koob laga darin cadow baa leedihiina maamul samaystaas kaga tegay halkaa markaan dhigno maxaynu ku soo qaadnaa buu ayaa la yidhi maxaynu nin su'aalo wanaagsan bayna weyd waxayna weydiiyana maynu arag xaaji warsame wuxuu maxaynu ku xasuusanaa waxaad ku xasuusanaysaa qoro marka hore waxaad ku xasuusataa wixii waxqabadki maxamed axweyne loo noqdaa xukuumad loo noqdaa boqortooyooyin baa adduunka jira adduunyada rag baa soo maray dalkoodii wuxuu qabtay oo taalooyin loo sameeyey kuwaas horta ka mid ahaa waxqabad dal qofka waxa lagu qiimeeya waxqabad iyada halkan inoo dhig waxqabad haddaad ku qiimeynayso iyo haddii aad dafiraysaan ciddii kasoo horjeeday halkan adduunku lix sannadood halkuu ku gaadhsiiyey konton sano kumay gaadhin ninka igu odhanaya way ku gaadheen una kaalay waa qodob idin qodobayn maayo lix sano gudaheed dalkan halkuu wuxuu ugu yimi iyo halkuu ku gaarsiiyey oo ay ka mid tahay waxbarasho wax soo saar tacliin jaamacado ciidan dhisid caafimaad
دختر رؤية نارس ضيعتر كدتي ضيعتها وضيعت عدا فتري عدالة ملقاها لي إيا عدالة دو سميان خورانا ودع الجبنة ودع سوامالي إذن كو كيانا عدالة معنى هيدوا إن لو سادو عن كو قيحو إن لو سنادو دالك وحا أولي يحي ومحايا وحبراشة إن لو سنادو إنك أبهي أسوق فردية عريان كي يحي أما أميغة تشوغي حولاك يرقوها يستو أما أسوق كدو ورسدو إيا إنك مدحوين ودالي أي كلاس ودى فرستان هل سكول ودى فرستان wata cadaaladdu agoonta aan aabe iyo hooyo lahayn in la level noqoto inanka wasiirku dhalay Cali Samatar dhalay iyo inanka uu dhalay in dafla uu dhalay in iskuul la soo fariisto waa tan cadaaladdu in ay shaqada u sinaadaan oo loo qabashada waa tan cadaaladdu in wax barashada loo simo waa tan in koorsiyada loo simo waa tan in caafimaadka loo simo waa tan cadaaladdu anuu garan maayo عند واحد جار هاي ستة أما ما أنت هاي ستة أما قبيلة كوه هاي ستة أما قيس كوه هاي ستة أنا جو قرن ما يوان إدوان فهمي يا وين فهمي أنا جو لكن تعلد هين حوك جت جي اللي واحد سوستا واتن وحول واحد سوستا شرفتي أدوك وكسوهوي قرني ماذا سومالي دسوهوي هدي جامعة العرب هاي يا هدي يو أنت هاي يا هدي عت هاي أفريقيا هدي عت هاي أدوك أردمي أو قري ويتانو إذين شيغينا بوغاك تلغا قرأي سويدان إيريك إيا هولانديسكا أندرسان وحي كاقورين إيا أفريكا وحي كاقورتي إيا يوئن إيا وستران وحي كاقورين حدين نسوماليا دو مانتا أقوان يهاني آنو محايتو إساقو قرانين وحفيعان حدابانو أنقن لغيسانين إنو أدوية دكالة سور لغيس إيا مغا عاية شرفتو كله يهي تاسنا وقضو آنان قرانين مانتا نسقر سوماليا in oo dafiro waxa adduunka ku la culqaha ee la dagaalamay ee aad u leedeen 72 dagaalku si wasran la galay ee uu kula galay Falastiin iyo Suuriya kula galay aawadood iyo lacag UN ta iyo World Bank iyo IMF ta uu kula galay UN ta kaga fashiliyay adduunka oo dhan uu ku fashiliyay in ay lacag la amaahiyo Afrika inaanay u oolin sanaaduq loogu ridin iyo qasnado ee shirkada cadaan ee ku shaqeeyaan intii uu inta tagay u sheegay adduunka ee uu ku fashiliyay hadii 20 milyan la idir amaahiyo World Bank iyo IMF 5 milyan idii soo dirto 15 milyan ee kale qasnada idii kuma jiraan warqad madan ba meel idin taala Afrika iyo Carabta ma yeegay waatu adduunka ku soo kordhiyay IMF ku lacagta ay soo la amaahda in ay interest 25% saarato waxaan ku soo gaarin 25 sanado waatu adduunka ku fashilay waa mashruucii faanoola ay ku fashilantay ee u diiday lacagta dulsaarka aan soo gaarin hadii aan garanaysan iyo garanay ee central bank ee adduunka laga qabtay wuxuu fashiliyay IMF iyo taas waxaan uga socdaa wax kasto oo aad keentoon oo aad ka harashaan wuxuu ku yahay hero aan soo barbardhigi kale shaqadeena ba soo barbardhigi karin dil waxmad dilyas mustaqi uu sameeyay ma diidanin xasan wa shucul lana xirra leeyahay imuus maqlin minimo maamulka la qawda aan oday waxa muuqataa inuu doodayo doodashayso noo halaabin oo halaabin anuu waxaan doonayaa cadaalad inaan noqdo hadhow inaan lagu eedeyn oday koostu aha IMF World Bank lacagteedii hoggaanka maxamed siyaad xukunku ku haystay musuqmaasuuna dadku ku masruufi jiray midda waddan loo lugdiyay maaha ay weeye inaad iga goysa telefoon baalka aanu haajiyo chinese list dadka chinese ara waxa aku abuse powerkeed fadlan may walaal intaas ka haray ino hagaajiya asan waa qudbeen ama hadlay waa qudbeen anigii anigu mashquul baan yaraa luqmaan u kaadi haaji meesha maamulayaa idin kuna soo koob kooba way dad badan ba soo koray titlekina waa idin saxay Soomaaliya shalay maanta maxaa bedelay dawladdi dhexe ka aankan ka dhigay evidence ku hadla qofkii joogay isaga marag iyo marxaatiya taariikhdu waa marag ee qofkii maqlayna sideedoo kale anigu halka ay ku jirtaa magta marka waxaan odayaashan ka dhageystay inaguna dhaxdhaxad ka noqon in inta maartay doodaysa haaji warsamow marka xasan hadhamaysto xasan oo aadna soo koob maadaama dad waaweyn soo koray geelixda gacanta u taagnayd maxamed waa soo dhaweynaya daahir socdaal daahirka kale marka hadda waaweyn baad ismaamul anigu salaad daday salaad allah ka aqbalo saaxu quraysa maayn no problem xasan waxa uu ka hadlay oxygen yaa dero bralo maana ku maqleynin waa ku weydiiyay may maqshaan kuray maada maqleyn marka ariga koosiga laga qaadan doonayaa si laygu arko qofeer hadii nu doodayno
أنا هو حكم من هيدت كي وقتي جاب سكري ولا شيء حدنا وحيدي ويا ما هتيد كلي وحنا شيء سومالي وحنا انتي سومالي بدن إلا حدنا مل لو حساب مجرد مرك حسن هو ذو أدر معانو سوكو شيء هذا الكون حروية شو خيرت هذا هو إلو إن هذا هذا شيء نساع مرك سولو أوكي حسن وكان علي مجوجو حكيم باسينيا حكيم حكيم مجوجو حكيم كدب باسينيا لو محمد طويلك اللي محمد محمد جامع يوحاسينيا محمد إبراهيم سولو حكيم السلام عليكم منما ومهتصنت هاي أرجع حاتي ورسمي وعمر لما أنا خيارت وحوي قولها كتشتا هذه وعد باندي السلامية كنت وحاوس وقف صدي لأينا إذراع هذا معرك موضوع عينو بدله او دد بدان دد ابوانه وان ظاهر سعود على وكاله دد تاريخ ده معرتي وفرن دوبانه وح بدانه دد معرتي متعلمينه وبدان باينه لا تشوغه marka saan uga faa'iideysano dadka maarta khiyaarta ah ee dhano meesha jooga waxa jecla baa macnaa waxa jecelaystay inay ila mowduuca ino bedelo sababtoo umadaha kalena waa ka jirtaa Soomaaliduna baray si dheer tahay oo cilada ay runtii waxa way aad u qabna waxa kamida marka arintan oo kale su'aashan oo kale marka la keenayo waxa fiican su'aashaas oo kale in la weydiiyo hadaan matalan ba hadda neeraahno aniga hadii la weydiiyo madaxweynaheena hadda jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad sheegtaa waxyaalaha uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha maarta sida uu hadda u qabto si ka duwan uu qaban lahaa su'aasha jawaabtan ka bix waxay ku xiraanaysaa oo ay runtii u xur yeelanaysaa si jawaab sax ah loo helo oo qofka su'aashay weydiiyay uu wax u qaadan karo meel la tagi karo uu helo in aanan ahayn qof Xasan Sheekh Maxamuud aad u jecel oo si fanaatig ah oo waaliye u jecel sidoo kale in aanan ahayn qof si fanaatig ah oo maaratay aan cilmi ku dhisnayno iska madax gidaar ku dhufasho ah Xasan Sheekh Maxamuud ibn Cab laakiin inta halka maaratay miiska ah madaxweynaha soo dhigo qiimeyn kara oo indha caafimaad qaba oo maaratay aan cawaj u fiirinayn ku eegi kara oran kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shantan qodob oo kalena waa ku fiican yahay saddexdan qodob oo kalena waa ku liitaay oo sida tan hadda uu sameeyay si dhaantaba u sameyn kara qofkii marka su'aashan jawaabteeda raadinayay waxu qaadan karo baa soo baxay laakiin hadda ay qof fanaatiga oo macnaheedu waxa ka wada qof si xaq jira madaxweyne Xasan Sheekh uga soo horjeeyay jawaabteeda in la qaato ma sidoo kale hadaan ahay qof si maaratay aan anoo aan fakarin aan wax walba madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyay aanu taageersanahay aan madaxweyne siyaadare ama madaxweyne farmaajo kaarta soo qaado iyadana xisaabta lagu ma darsan karo jawaabaha aan bixiyo sababtoo ah ma ahi qof qiimeyn sameeyay laakiin waxaan ahay qof raba maartay baabuurka inuu dhinac ka raro oo waxa isagu markaa u jecel yahay inuu sameeyo marka waxaan dareemi karaa dadkan waxa weeye su'aashan oo kale marka la soo dhaxgudbo dadkuna hadda dad Soomaali ah yihiin oo dadkeena weynu naqaana qolada inay dhinac uga meesto oo waxa weeye qolana waxay leedahay nolosheena maartay waagaasay jirtay qorna waxay leedahay 22kii sano oo caankii joogay waaba 22kii sano aanu madaxa ku soconay aanu diinta ka baxnay aanu gaalownay oo waxa weeye qiyaamaha dhici lahaa hadii maartay madaxweynaha dhowr sano si joog lahaa iyaguna warsaas oo kala aba shubaya marka runtii waxaan jeclaan lahaa dadka akhyaarta oo aqoonyahanada ah oo taariikhda yaqaan suugaanta maartay yaqaan san toobiga kale oo aan aad uga faa'iideysan karo inaynu maartay u wareebsan hal sheeko baan idin sheegay waxa jir inuu qoraa ahaa Soomaaliya oo jaar u laysan urid aad maartay taariikhda u baara hadda koor baa marka su'aalaha waxa la wadiin waana xiyaalaha aniga Soomaali u say fanaatig u tahay aad ku ogaaday wareys marka waa hore intusan quraagu dhiman laga qaaday ba jiray waxyaalaha aad u research gareen jiray waxa kamid ah daraawishti marka waxa la yiri daraawishti iyo hoggaamiyeedii ka war wixii daraawishti iyo hoggaamiyeedii ba marka waliba i think daraawishti aan oran macnaa waxa la hoggaamiyeedii daraawishti sidii wuxuu yiri Soomaalida hadda su'aasha weydiisid ee mujtamaaca guud ee Soomaalida qaybi waxay u arkaa iblis umada lagu soo tuuray waa xaqiiqda ereygu isticmaalay waa marka Soomaalidu si xaq jir u tahay baa ogaanaysaa marka iblis lagu soo dhex tuuray Soomaalida dadka baabiyay wax walba madaxa manjaha u rogay inuu hadda wuxuu yiri Soomaalida qayb kalena waxay ku oranaysaa wiil nin haliyay ah oo iyadoo gaar ah ay wadanka timi oo ay rabtay dadka dhulkoodana inay ku duleyso diintana ka bedesho waxa way bulshadana ma arkay ay karaamada ka qaado u soo baxay oo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo dalkoodii sharaftoodii badbaadiyay waad garan ka dhaamarka labada qiimeynood intay isu jiraan ama masafada u dhaxaysa waa dareemi ka dhigo qof rashinaala
labada qiimaynood waxa weeye wuxuu dhaxayay buu soo saari karaa waxa weeye hadda waa qofka ma aragtay indhaha caafimaad qaba asheeyay ku fiiran marka runtii waa soo jeedinaya mowduucyada saas oo kala Soomaalidu labada dhinac oo extreme ka ay ka kala istaagtaa oo waxa weeye inay meel dhexe inta istaaga wixii si ma yar qabta bal u qiimeeyaan oo ma aragtay ay yiraahdaan arintana waa jidhaaga ay qiraan wixii positive ka ahaa wixii negative ka ahaayo xataa qofka marka wixii taageersan uu ka boodi karin waxa uu qofka kale kula qaadan karo oran karo alle qofkani wax sababayn miyey qabta ku dhisan buu qofka kan sheega uu soo dhawaan karo oo qof walba war uu qaadan karo qofka Soomaaliga inuu sheego mararka toogyada sidan oo kale waa aad ay adag tahay marka intaas aan rabin inaan idaahdo hadii mowduuc kale oo aad inoogu bedeli karo xogaa ma aragtay dadka tacliin leeyda halka ku jira inta hadda aan ka faa'iideyno in ka badan aan ka faa'iidi karo duu horeeyay hadii kala waan qaado dhimaa waaye bismillaah waan mahadsantaa wada salaamay maxamed jaamac waan u sii yadaa job maxamed jaamac ma okay waan mahadsantaa waan idin salaamayaa horta mowduucan oo kale ee waa mowduucyada taariikhda iyo aqoonta iyo dhaqanka saddexdaba saameynta ku yeeshay maadaama nolosheena si weyn raad ugu reebay waxaa loo baahan yahay aragtiyaha kala duwan inaan la dhibsanin dadka qaarna waxay u arki karaan hadii eeb idan kale yahay dee inuu ahaa nidaam daalina qaarna waxay u arki karaan nidaam wanaagsan oo bulshada ha qabtiray anigu waxaan rabaa inaan tan afgembiga uu ku qabsaday waddanka marka la yidhaahdo inaan barbar dhigo 10 sane ugu horreeyay ay qaaradda afrika ay qaadatay xorriyadda 60 ayaa ugu horreysay waddamadii xorriyadda si rasmi u qaatay ilaa 17 sannadood waxaa isku day afgembi uu ka dhacay 82 waddan oo qaaradda Afrika, taasoo macnaheedu yahay 89 maalmoodba hal mid baa dhacay, macnaha celcelis ahaan. Intaa waxaa guuleystay half ama qayb ka mid ayaa guuleystay. Macnaha waxay ka dhigan tahay afgembi kasta oo dhacay oo qaaradda Afrika ka dhacay 82 afgembi oo 89 maalmoodba hal mid dhacayay, kala badh ayaa guuleystay, 41 ayaa guuleystay ka dhigan tahay. Marka qaaradda Afrika oo dowladnimada ku cusub tahay oo gumeysiga ka baxay oo xukunka la isku haysto oo weliba gumeysihii saameyn xoogan ku lahaa ayaa keenaysay horta afgembiga. Tan labaad, sida uu sheegayo marka warqad uu qoray ninka la yiraahdo Henry Kissinger oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda xoriyaha arrimaha dibadda Mareykanka, Soomaaliya maalinta la dilayay madaxweynaha ciidamadu wax saameyn kuma lahayn. Waxaa loogu talagalay muddo 3 maalmood ah in si dastuurka qoraya lagu soo doorto madaxweyne ciyaalo markaa Los Angeles ku sugnaa safarkiisa waa soo gaabiyay ra'iisul wasaaraha markii dib u soo laabtay ciidamaduna meeshii oo bilaa dowladda oo bilaa nidaamaha ayaa maaragtay ayaa iska qabsadeen marka dhanka taariikhda iyo dowladdeenu qaabkay ahayd waxaan ku lifaaqayaa dadka shacabka Soomaalidu markii ciidamadu qabsadeen sida uga falceliyeen dadku waagaas tacliin badanna ma jirin waa aragnimo badan lama lahayn oo dhanka dowladda iyo siyaasadda ah in yar baa jirtay oo ama afafka qalaad taqaana ama tarjumaanimaha ku barteen ama tacliin kale soo barteen macnaha tarjumaanimadii ay shisheeyaha iyo gumeysiga la shaqeynayeen baan ka wadaa intaasoo elite loo arkayay ayunba siyaasadda iman jirtay oo runtii iyaga laftoodu in badan oo ka mid aanay lahayn aragti fog aanay lahayn ama wadaniyad marka nin waxaa jiray reer maaragtay iska reer xoolo dhaqato ahaa gabyaana ahaa ayaa wuxuu ku cabiray tix gabayaho ilaa maanta diiwaanada ku jirta dadka taariikhda qiimo hubo hadda bugaagtaas waxaan filayaa buugga idaajaa bugaagta qoreba laga helayaa suugaanta waxaa ka mid ahaa tix yar baan kusoo daraya oo ninkaas xoolo dhaqatada uu tiriyey isagoo markaa ka falcelinaya waa reer baadiye dowladdii xukunka joogtay rayidka ahayd iyo xildhibaanadii la doortay iyo ciidanka xoogga dalka ee xukunka qabsaday filashadiisa waxay tahay soo ku cabiray iyo tii horesay ahayd wuxuu yidhi markaa xooggii dalkii ciidankii siday dabaabaad hadda waa habeenka ay qabsadeen ciidamadu kor hadday dugaagtii qabteen dollarka eryaysay waa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii wasiiradii meesha joogay daacuunka soomaali galay inuu dawoobayo uu caafimaad ina daf odhan waa daliil runeh daalkii iyo haraadka iyo hayiyo
diirta iyo oonka gaajada idubatiyo lafta gaajada idubatiyo lafta iyo diirka kala siid darba waxaan ku noolahay dhaqsaba way dabarayaan waan reer baadiya marka filashadu halkaas ay joogtay ma qabmay qabteen marka waxaan shaki ku jiray ninkii sidaa lahaa saa u hadlayay oo hawdka meel baadiya xoolo geel ku dhaqan jiray arri in tuuladii ugu dhaweyd looga qoday dhaamam iskuula looga dhisay hadii eeb idan kale yahay af Soomaaliga lagu baray amni iyo uu helay difaac heerka nolosha Soomaaliya xilligaas magaalada caasimadda ah guud ahaan waxa la yiraahdaa dhaqanka Afrika waa caasimadda iyo bas marka waxay ahayd magaaladii 1979-aadkii ilaa 1980-aadkii waxay noqotay magaalada dhanka nadaafadda iyo standardka nolosha ugu heer sareysa ee noqotay Afrika waxaana loo bixiyay wixii loo oran jiray Switzerland of Africa ama Pearl of the Indian Ocean taana waa loo oran jiray cidda hadalka dhahaysa ma ahayn Soomaali waa dad qoraaya ah oo ka yimid reer galbeedka oo meesha booqday ayaa ahaayeen heerkii waxbarashaduna waxay ahayd boqolkiiba boqol free bay ahayd bilaash bay ahayd weliba waxaa dadka mindsetka dadka ku abuurnaa wuxuu ahaa dhaqanka caan ah oo xataa aan ku ekayn dhanka siyaasadda ee bulshada si kasta u saameeyay dhaqaalaha oo dadku isku tashi iyo hanti wadaag maxaa la yidhaahdaa iyo waxba la oran jiray dan wadaag baa la oran jiray disaas riski iyo waxyaabihii dhacay sida abaartii 1974 dhacday oo kale sida loo maareeyay Cumar Maxamed Mahadla waxyaabo waaweyn ayaa dalka ka dhacay oo wax waa daahir oo ku soo noqonayay soo qabay waan soo koobi doonaa marka waxyaabo waaweyn ayaa horta dalkan ka dhacay runtii oo dalka iyo qaaradda Afrikaba saameyn ku yeeshay wadamo badan oo Afrikaan ayaa aynu inay xurriyad qaataan aynu ka caawinay siyaasadda ka caawinay wadanka Eritrea koob ka yahay oo dalka Ethiopia qoladaha inoo hayso maanta ay ka mid tahay inaynu kala qaybino laba dal ka dhignay arrinta kale taala waxay tahay dhanka nabad ilaalinta iyo waxa loo yaqaano regional hegemony inaynu ahayn oo markii ay isku dhaceen Uganda iyo Tanzania miyahay ayay Tanzaniyaanku intay duulan bay Uganda qabsadeen waqti kooban bay kaga saareen dowlad ciidan markii Uganda la qabsaday ciidamada Soomaali waxay siin ultimatum waqti kooban bay kaga saareen Uganda ciidamadii ku soo duulay oo ka yar 24 sa saameyn weyn bay ku lahayn geeska Afrika iyo qaarada Afrika oo dhan dalkeenuna wuxuu ahaa wadanka ugu horeeyay dhanka dimuqraadiyadda adduunka waxa jira dalal badan oo aan lahayn doorasho ka dhicin single day waxa la yiraahdaa election is not panacea for problems waxa la yiraahdaa election ka ama doorashadu ma aha dawo ama daaweyn anfacda cudurrada qofka haya oo dhan ama cudurrada dalka haya oo dhan ma aha baahida ma daboosho amniga wax kama tarto xuquuqda insaanka ma daweyso dhaqaalaha ma kobciso sumcadda iyo siyaasadda ma hagaajiso waa waxa la yiraahdaa election marka Saudi Arabia weligii doorasho kama dhicin Qatar kama dhicin Imaaraad kama dhicin Bahrain kama dhicin wadanka la yiraahdo waa noocaas haddana starterka nolosha wadamada ugu fiican ee xagga markay noqoto waxa laga eegaa housingka ma jiro homeless qof shaqo la'aan ma jiro oo muwaadina qof dhaqaale yar ah hayso ma jiro infrastructure iyo transportation ku waa very easy accessible ah waxa la yiraahdo caafimaadku waa affordable weliba easy access weliba lagu heli karo nolol fiican baad marka election ku ma aha wax iyo dimuqraadiyeynta waxa lagu sheegaa ma aha wax jaangooya nolosha dalka iyo horumarkiisa wax jaangooya oo masuulka oo daweyn kara ma aha runtii dhibaatooyinkaas arrimaha bulshada waan soo koobay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa xilligaas marka loo eego nidaamka dawladeena sidoo ah wax maanta jooga wax la soo qaadi kara ma aha runtii oo maanta ma joogna maba jirnaba adduunka safiiradeena ayaa intay tagaan caalamka Moscow iyo Washington DC iyo maxaa la yidhaahdaa qowdihii dunida ayay wax la qaybsan jireen la doodi jireen maantana madaxweynaheena ayaa ku adag tahay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka la kulmo arrimahaas ayaa wax lagu qiimeeyaa runtii wax la isbarbar dhigi kara ma waa idin socod oo mahadsantiin thank you umro geel umro aniga wali ma hadlinay laba eray aan dhaho ma tarumaan war baasha aanay dayatan maleenaya umar iyo midnimo haa maxaa jiraa wey maxaa jiraa haa salaam aleikum waraxmad inshaallah salaam aleikum waraxmatullah war bil barakeysan baa lagu jiraa noo qabowciya doonta macaankeeda aan dhadhimino inshaallah maxaan ku jiraa hada
وانا دقي اقول له يا حرب ينتظر ان شاء الله والله هي مدام كويستاغو تايتل كميشن ويالا نوع بابا دقي سنه دود ان سي ان معنى هذا افهمه ما وحن كو ماشر قرينا انترنال يا ودن كان ما سو وحن كو ماشر قرينا ودن كان يا ادونك وقتي كعانك بنكون ماشر قرينا لبدا سان كلا صار لبدا اوكي عمر يا رب بنكون سلام ان هدي لو بربر ديغو انا ورمانيا ان هدي لو بربر ديغو وقتي كعانك يا ادونك حالتي سسداي هي ان يو dowladdaas marka jirtay kaanka vision ka yagwaday iyo sidee wax ka noqdeen iyo adduunku sidoo aha hadii aan taabto adduunku waqtigaas sidoo aha walaalkay marxaliga hayay muxuu aha kulahay adiga wuxuu taabtay een waqti waxay ahayd adduunku maantaan joogno aan loo kuma baadhiga kareen laba xog baa is haystay een farahay meelba kula jireen ninki aan maalin taakulay ma aragtay dantaada fulin een waxa weeyaan sadaqada uga tuuri lahayd barabtaadu ki kalna sidoo kale waxa jirta video clip ee dowladdi kaanka ka horaysay dowlad waqti yar jirtay ahayd dad aan wali socod baran bay ahaayeen dad dadaalayay ahaayeen dad aan xoog wax ku raadinayn bay ahaayeen dad iyagu is ciirsanaya oo qabiilkii iyo geel jirnimadii aan wali ka bixin bay ahaayeen dadaalayse laakiin system loo dhisay faraha loo geliyay wali la kufkacaya ene mustaqbal kasoo fiican laga yaabe umada Soomaaliyeed u aragtay umad dib ku jirta oo sidee ay wuxuu u rajaynayaan in xukunkan loo dhiibay adduunka qabsaday ee xornimada 1966 Soomaalidu wax ma sugto waxay rabeen in ay cirka u duulaan marka video clip aan waxaan ka arkay ee waxaan daayta eegay marka hadlayseen adduunka waxa jirta location wadamada adduunka waxay ku xisaabtamaan Soomaaliya xageebe ku taala waxay ku taalaa meel ilaahayna dhigay oo strategia madaxweynaheena ugu horeeyay Soomaaliya waa wuxuu booqanayaa bond video clipkas wadaawan karta waxa la tusay markaa wuxuu tusayaa hay'adaha dhisanayaan iyo warshadahooda markuu jid ka maray waxa la geeyay xaafado iyo meelo la dhisayo tabaha ayaa boorkaga baxaya nin cadaana baa inta soo booda madaxweynaheena wuxuu lugaha kaga tirtiray ama boorku socday madaxweynaheenu fasalati ama maraca buqabaha kaga baalushaya wadadka la socdayo yaa la yaayo maarta wadan ku soo dhaweenay waay usaa usameenayna cadaan sababta usameenayo wax laga filayo waxa aan qiyaaska ah tahay location ka ku taalay waxa laga qob waxa lagu arkay wadan adduunka la garab istaagi kara wadan daracho gaarale balgu arkay waxa saa lagu soo dhaweysanay investment inaad wadankaaga cusur danka inaad geyn karta loo arkay waxaan aadan ahayn ba umada ku arkaysa ya waxaan ahayn ba umadaha society-ga adduunka jooga ku arkayeen maxaa ilaahay qadaray waxa ilaahay qadaray dowladka caan inay timid waxyaalaha umada maanta oo dadka caanka lafteeda ku aamaneysaan waa waxyaalihii odayaashii ka horeeyay badankooda soo dhameeyeen sida adduunka aan ka hadlay waxaan ka hadlayaa picture-ka adduunka hubka iyo military-ga iyo xoogaan iyo baqbaqdan aan tilmaamayno aakhirku isku cuni doono ragii hore soo dhameeyay oo Russia-ka iyo ghostly decision inaan Mareykan ma aragno ama Russia labadii xoog aakhirkii waxa la goostay in Russia la soo saxeydo hubkii iyo ciiskii investment-igii taas markay saa u dhacday taanka yimid dibti madaxweynaha markaa jiray in la dilay waqtigiisa dhamaaday ilaahay qaatay si kastaba ha ku imaatee umadu inay u faraxday kaanka yimid oo saan ku sheegay waxa weeyaan system adduunka jira ay qalaab ah ba jiray waqtigaas systemki jiray wadamo badan ba ku faa'iideeyay oo waxa la arkay hore socdeen oo hore sax ka helay kuwaas ba Soomaadu u faraxsanay waxa sii raadeen en 10kii sano 9kii sano dawladda jirtay isbadbedelaysay arma kaanku ka xog badan yahay one man show ay ka wanaagsan tahay one man show waan hadda u soo laabtay waa arimiga gudaha waan ma show waxa dhacday inuu wadanka xoog u sii wado waxyaalihii odayaasha kaga taymaysay ciyada iyo hubki iyo investment-iga keenay ee lagu keenay civilian system inuu meesha ka sii qaado oo badankeedii inaan xoog lahayn in wax ma hagaagaan oo bilaabay system-kii adduunka ayaa sii bedelay waxa laga